ugu horeyn madasha iyo munaasabada waxaan qof kasta ku salaamayaa magaciisa iyo mansabka uu halkan ku fadhiyo. Runtii aniga khaliif ahaan anigoo matalaya hay'adaha maaliyadda Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan badan ku maamulaa cidda matalo cidda dhaqaalaha haysa ayaa ugu sharaf badan. Sharaf bay noo tahay inaanu munaasabadan qiimaha leh maanta idin kala soo qaybno. Runtii aniga waxay xusuusinaysaa markaan eegay bilicda iyo quruxda dadka waxaa laga yaabaa inay arkayaan soolja iyo saxaafadii oo halkan ku kulmayaan iyo awoodkan allah yarxame cawke aynu ku xusayno. Laakiin anu waxaan arkayaa qaran dhismaya, waxaan arkayaa ididiilo, waxaan arkayaa rajo bidaamaysa. Maxaa rajadaas ay ku salaysan tahay? Ma nin riyooday baan ahay. Runtii waxay rajo gelinayaa markaan arko dhalinyartaas hormoodka u ah bulshada. Halkan guddoomiyaha saxafiyiinta Shaafici ayaa hadda halkan taagnaa. Waad arki kartaan in leadershipka cusub uu u badan yahay da'yar. Dadkii waaweynaana ay saaxadda ka sii baxayaan. iyagana waxaan ku waaninaynaa dadka waaweyn inay legasiga iyo maaragtay cilmiga ay la gaboobeen dhalinyarta iyo daayarta uga tagaan. Dhalinyartana waxaan ku buubaabinaynaa inayna raadka iyo tallaabada dedejina ay mar kasta isku dayaan. Waxaa la idin yaray intuu geedka boodiyo tala ka booda inay talada u badsadaan. Markaa saxaafaddu sideedaba waa mindi laba afle. Sidaa loo sheegay waa tiir ka mid ah qarandhiska, waa tiir ka mid ah ilbaxnimada, waa tiir ka mid ah xadaaradaha iyo nolosha. Haddaynu dib u jaleecno weliya muxuu yahay weliba ku eegna indhaha islaamka. Dee waxaad ogsoon tihiin dhammaantiin madrasada diiniyad ku soo baxdeen waad soo barateen axaadiista. Ninkan xadiiska warinaya waa raawi, waa wariye. Ragga silsiladda ku jira ee maaragtay laga soo wariyay maadaama oral society berigaa la ahaa oo saxaafaddu maanta digital bay baraysaa waxayna soo bilaabatay oral ahaan ku soo bilaabatay. Xilligaas saxaafada ragga waa la kala saaro, ragna waxaa la yidhi sanadkoodu waa daciif oo hadalkooda lama qaato. Ragna waxaa la yidhi hadalkoodu waa saxiix, waxay badan waxaad maqashaan Bukhaari iyo Muslim iyo ayaa axaadiista soo saaray. Haddaba saxaafadda iyo xiriirka taa ka dhexeeya waa xidhiidhahay maadaama oral ahaan lagu soo bilaabay saxaafadda oo wariyuhu soo warin jiray hadal rasmiya kawaa raawiga ahee hadalka saxda aan ahayna soo wariyana daciif noqday. Maanta saxaafaddeedu waxaynu jecelnahay in la kala saaro oo ragna bannaanka cad ay degaan oo ay noqdaan dad sida Bukhaari iyo saxaafigii ay maaragtay Muslim noqdaan oo warkooda sugan yahay, ragna ay noqdaan raggii daciifka ahaa ee warkooda laga cabay. Waxaynu ogsoonnahay hadal murtiya ayaa wuxuu yidhaahdaa afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaajare. Hadalku dhibaatada uu leeyahay iyo wanaagga uu leeyahay ereygaas ayaa ka turjumaya. Maxaa markaa looga baahanaya suxufka? Suxufiga waxaa loo baahan yahay heestii hadda halkan laga aad maqlaysa baana u malaynaya sulx iyo ka tali nabad iyo samax. Intaynu horta uga baahannahay saxaafad waa intaas hadalka inay sugaan kana taliyaan nabadda iyo qarandhiska waa labada rubri ee loogu muhiimsan. Arrinka kale ee maanta rabay inaan idinla wadaago waxa weeye maadaama matalo bangiyadu sidoodaba maaliyad bay hayaan. Maaliyadda cidda gaarsiin lahayd warkooda waxa loo yaqaan financial literacy-go waa saxaafadda. Saxaafaddeenu waxay ku soo ururtay siyaasaddii. Waxaan jeclaan lahaa saxaafaddu inay sida dunidu isku baahiso oonu helno kii ka warramayay deegaanka, kii ka warramayay biyaha, kii ka warramayay maaliyadda, kii ka warramayay bisineska. Ismana cidhiidi doontaan haddii aad saas ku faafisaan sanaam sanaam. Waa la ysoo dhinac istaagaan u malaynayaa saxaafaddu waxyaalaha ay ka shaqayso waxaa ka mid ah national identity. Anuu ku maanahay yaanahay maxaa kaga duwanahay dunida?
محيش مطيبتها إدي حمار ويقاس وصحافتها صحافتي لي صايم شيء لي واسيف لا أفلة بكا خلطي أنا وحجة وحن جعلها إن حاجة سمعها وحدو يسوق